dadkii ganacsatada hay iyo odayaalka ee amareegarow amareebudlaan hay ee ku jeedi digli mirfle salaamantiin waana mahad santiin martiqaadka isinii soo bideen iyada sinka mahad nagaana runtii ee markasta oo uu koynoona saasa weelana marka wasiinka mahad nagaana horta martiqaadka tan lamaad jaaliyad miihiidin jaaliyad isku dhaafa erayga jaaliyad jaaliyad wali la erey lan dibadda seeday dal kale seeday dal kale roog ya jaaliyad la erey isin muwaadiniin ya itiin dad soomaaliya itiin ree budlaana itiin budlaantiin iimaansada indhibsateen may weelay koonfur galbeed ya ku koyn un koonfur galbeed geeki mariyadii unulay degi jarni hata ma dheegnay soomaaliya deganta laleey yeewii degan daarooda degan lankaste degan se ka koyan si isinka koyteen lay ka koyan iyon lixdankiya inta ku tabeen kontankiya inta ku tabeen meela seedeen degeen buraashadleyana ere hebeloonna ere xildhibaan ha ku nagadeen degan yihiin welina dad soo sheegadaan isiina si inkoyteen u dega dadka isin la degantiin la dhagada wanaag suubii isguursada damaanad faylow tan kaleedna dad kun isin la roogdaan soomaalida lankooba dhaqan dhaqaan leeyey nimankun daaroodka ee weli ka faylayiina hoob aad xili la nagad ama abti nagad anshuuransi faylee qab iyo ka mid ete si damaanad fayle isin helaan xoolihii ganacsigii siyaasadii in faylahayta bilaanti guursada owlaaddala owlaaddaas ree budlaanka eh damaanad fayle helaase lankii isin habarti ku qaadateen ama qabiilkii yaa waardii fayle qabtaan wali kale ka talayay dhulkun dadka yarmaa wiiye beled beledtee dowladda lala hadale un sheegaan meela degaasaan beledkaase la dege wala siisiya dowladdaasi siyaasa isin deganadaasaan yooba dhullay qabaan dadkun dadkii dhulka eed wiin maduu dhulka dege jidatee meelo oo beledtee lana saddex marow xaafado eh madaxweynaha iyo dowladda una warsadaan meel la degaasaan wali la faday la ere tuuladintew beledkunkeew beledki reewinkow beledkunkeew hataa lasii shaltaba wali la faday la ere beledkunkeew beledki tunidow beledkunkeew beledkii hadamaagow beledkunkeew la ero la fade marka walaanu la reranyaa korlinis haayo beesaley la weydiiye haayo arow ameen nagadaanada la gurow la isku dhaafo la re mal nagadaw meeli nagad ida dhisada beledka safeylin degan mustaqbalka wali sheegaayay lanki la erraayay maayarka si u sheegaay runtiisu doorasho la gala doono qofii codaa lanis doorado doono deegaankun haka galaasaan golaha deegaanka ku mid nagadaasaan baarlamaanka ku mid nagadaasaan madaxweynaha xalay ani warsaday waana mahad nagay madaxdi ku horreyti ma e adig ku fayle nimanku unka fayle fayl ahaanta sideew wali heleena xorriyad ganacsi wali heleenaa xarig ya ku ammaan heleen dilkiya ku badbaadeen ganacsigoo horan iyo madaxdi ku horreyta haanasba suubi waayena haanasa suubisay walkiinka mahad nagaaye laakiin wali la koofaday maadaama dadki muwaadiniin ayiin xisbiyadi ka jaraan xaquuqdii oo ini helaan oo inka horreyto dowladda ku qiima nagadaan madaxweynaha wali eray horta lixdan iyo lix xildhibaan wala ero inta taal han dad cusub malha geli karo haani hore ka jariba iska dilahaye hooba lis doorada lahay xildhibaano nagada lahaaye laakiin dowladda adag isaaso ka daraasa erni waana ka dari doono insha allah dowladdana walka dare golaha deegaankana kumid nagadaasaan oo budlaan degmooyinka iyo galaasaan runtii aana wale eedanka faraxsanaa dhaqanka isinka dhaqamaasaan iyo bulshada isinla nooliin sida fayla isin looliya yaa eedanka faraxsana warsaday madaan inta kooy madaxda budlaan dhan warsaday maayarka warsaday in sheegi
وزيرده ورسدي ان شاغان كل ولي رنا دات كون دات فايل شقايسدو دقن حمام مله يالا سوقنيمه مله توغنيمه مله وران او ارغخيسده اي مشكلده مانت سومالي كجرت مله دات مواطنين شقديو كسو شقايسدو دات كون دات كلا نول دات كان كفايل اه يالا سين كشيغ تاس ايدن كفرحسن علي ماير كولك درى نمنكم انت كلودن وا كوفي عين لكن ولا اريه ولا حجعل بدين ولا حجعل بدين ميلك جيد ولا حجعل بدين ولا لك جيد باسم بيان وتاس امام فيلت والبن بيدي وراني هاي سد بس ولا سينهلان لمبين سيدن بيدي بس لا سوبي بسدي سوبسده غنعسي سوبسده marka runtii de meel kasto isin roogdan walaal ahay dhaliyad degdeg waa hawlsiin ka xisaabtamay taariikhdana sida aan hata sheegay lankii dadka sal walnin koy jiray una mal dadman koy jirn duruufa sheenti inuu inta koy duruufta sheenti duruuf amni uu yeena qasaare ma ah dareerka ba faa'iide dareerka ba faa'iide madun dadka soomaalidana wali la faday ogaadaan inu mudareer jirnay wala inta nasheen duruufa iyo dareer jiray dareerki iyo dareer jiray kulli iyona walaan haato leh wadaaysan maleyo colaad ii baahi iyo wadaas u baahi maana wadne dadku colaadaha wadi shabaab wadanka ku roogu waan oo ka shaqaysade waan saahan kooyn marka insha Allah taala siin mahadnaga sida isin midnimadiina siin ka mahadnaga nidaamka iski hirnaanta isin suubsateen kama hadsantiin kala dambeyn malaaq gudi ganacsato dad iski hirin oo mid ah meel kasto iyo roogan dhibsho iyo dheeftiyo isla dareer iskaalmeeyo lanki qasaar walin aruuriya la kaalmeeyo ganacsiga la kanago lanki jirran la kaalmeeyo lanki hirin la ku warqabo lanki aroosow la kaalmeeyo haatan la fade isku war haytan walaal nagatan digil mirflaag inta roog bred kastaani roog si gooni in isku war haan si guudna de walaal budlan roog xiriir guud substan eedi eedan ma hadsantii inuu masuuliyadeen wali waaha lankasta oo dadku ee Soomaaliya ba roogdaanaki Mareykan roog oo la dulmay in hadalaan hooba doob wala ka reebo isiina de Soomaaliya ba roogdaana walsiin hadalay walsiin dacwoode walsiin garab suriye nibad ka shaqaysada dadkiin dhaxgala rarnaanta dhiga dega saro dhisada wali la faday hoteelada safarka damamun madii uu hanaga in la erro hoteel kun digli mirfle isku leh oo lan ganacsatada dhisatay la erro la faday la deg maqaayiddu si uu weyn aragaas digli mirfle la erro walaalun miiste iyo dabakaayooyinkii lagu tabo ganacsiga la balaariyo la faday لسي تيكس ده لقر هوتيل كي ديجي لمرفلاج لقر مارك ايدي ايدا ما سنتين شرف ايه كرامة سين كوغا ميلين الهي سين كأمان سيدا داد كا انترروغ او ولا لدين ايه او اسين لروغ دان ولا لدين او لروغ دون تان سفايل او شرف ايه او وناج ايه او ولا لنما ايه كلا نولا عدا والبا ايه لسين كشاقناي وناج ليه هل سين كشاقوي xiriir kana badal doona dawladdan unuba la hadal doona insha Allah sida hadda seen la dhagadaan si kafeelaysiin la dhagada doonan salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh